بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي إذا كسود هذا كابي أونلاين كوليج ومدينة سينسكا مدينة كنيسر حسدن أنا كسب حن حسدني لبعض إنه scientific method chemistry الحواس نسوق قادني هاكم حكبرنا دون عاوة 1.4 يوحن قادن دون عاوة 1.5 لباس عوان عاوة قادن دون إن شاء الله تعالى 1.4 وحوكا ضيا صوبتا كيمستري برنينو 1.5 وحوكا ضيا ميجر برانش اوف كيمستري او برانش اوف كيمستري ا ادان سوكومنو او ان كهضرنو اوبجكتيفز كانو قيبتن عبردونا صوبا كيمستري لو دراسينيو قيبس كان حق بردونا قيبا اوغا وين اي كيمستريغا لو قيبنايو هادين كور مره قيبتن مركا ريزون كاس كيمستري لو دراسينيو صوب فر بدنا كيمستري لو برنايا ما اكميدا وكاله فور اكزامبل deegaanka kale lagu ilaaliyo petroleum ka kale in loogu bedelo waxyaabo muhiim ah sida diesel oil soo kale oo in loo isticmaalo in isheega diesel oil iska marka waxa loo isticmaalaa nanay demand in construction work oo kale diesel engine ku shaqeeyaan sida lifting steel beam oo kale kuwa gududka waaweyn ka qodo kale waxaa kaloo isticmaala oilki petroleum kerosolka oo nooc ka mid ah fresher distillation ka process dhaca oo lagu taragalay maadada petroleumki lagu burburiyo oo lagu bedelo preserving food ko kale iyo medical material chemicals ko kale waxa soo dhan marka waa muhiimad oo door ama qayb weyn oo kimisir ku ciyaaray sidoo kale increasing crop production ko kale oo fertilizers waxa la isticmaalo marka maadada marka qaybta si muhiimadaas ay leedahay oo ah qaybtan oo ruulka laga hadlayo kimisir marka istaris waxaa loo daraasayaa tanastan in la fahmo wada natural world wax adduunkan dabiiciga isma dhaba fuu ka samaysan yahay and how it works iyo sida uu shaqeynayo kimisir istaris waxaa loo daraasayaa ama loo bartaa to understand in la fahmo wada natural world wax adduunkan dabiiciga isma dhaba fuu ka samaysan yahay and how it works iyo sida uu shaqeynayo it related to to all other branches dhamaan qaybaha kale of science ee science-ka iyo xiriir leeyahay marka chemistry-ga kale oo arki doona waxa la leedahay waa central of science waxa loo dhahaa wuxuu aad ugu dhow yahay isclosure ee maadada biology-ga iyo physics-ka graph-ka arki doona hadoo la leedo it related to wuxuu xiriir leeyahay to all other branches dhamaan qaybaha kale of science ee science-ka waana sababta chemistry loo daraasinayo thus hadaa marka is often inta badan refers to waxa loo yaqaanaa ato santra senes ilmiga inuu yahay udub dhaxaad waxa lagu wadaa marka tiir macna as mar because sort udub dhaxaad uu noqdo santra senes waxa lagu magacaabay because sort waxay tahay is closer type wuxuu aad ugu dhow yahay ugu dhagan yahay to biology maadada biology ga oo to biology marka u dhow yahay waxa bay chemistry and physics oo ana sana physical science ama physical chemistry waan soo baranay wax liraado in isheg in markan senes kan soo qaadanayna qaybiisa it also plays an important role door muhiim ayuu ka ciyaaraa marka maadadan ay ka ciyaartaa dhigku waxa ka mid ah in crop rotation dalagga in la soo saaro for example fertilizers bacramiyasha that we use kuwaas oo loo isticmaalayo to increase in lagu kordhiyo crop production dalagga in lagu soo saaro in is a chemical compounds maadooyin waa sida sulfur in isheeg maxalada fertilizers ko kale maxaa ka mid ah in maadooyinkaas oo loo isticmaalayo in isheeg material ka oo lagu sameeyo origin code in loo adeegsado carradi ama dhirti tissue-ga si marka ay u soo baxdo kale ma garad oo ay u soo baxdo aad arkaysaa oo kale meelaha qaar oo kale waxaa ka mid ah kale ammonium ka mid ah mujida ammonium sodium in isheg urium calcium cyanide ka mid ah nitrate oo kale waxyaabaas oo kale ayaa waxaa jirada fertilizers marka intoo kale afar qayb loo qaybiyaa ku waxaa jirada nitrogen fertilizers oo inhibits ula socdo kuwa beesa potassium fertilizers jiro phosphorus fertilizers jiro waxaa lagu talagalay marka in dalaga aad fiirmada qaar kale waxa arkaysa geedkan meesha muddo qaadan lahaa maadooyin lagu dira oo si ay u soo go'o kala suuqa jiro maadooyinkaas marka waxa in chemistry nature waxa kale conservation of natural resources khayraadka dabiiciga lagu ilaalinaya environmental clean up deegaanka lagu nadiifinaya oo kale manufacture of drugs daawooyinka lagu sameeyaa waxaa ka mid ah medicine-ka kale mujida chemistry plays an important role in production dalagga soo saar ayuu qayb ka qaadanayaa waxaa ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah changing petroleum ayuu u beddelaa
important components sida oilka oo kale iyo petroleum wixii la mid ah. Marka adduunkan hadda la joogo kalaad markaa fiiriso warshad kemistry ka maarata ma jirto. There is no industry that does not involve application of the chemistry. Warshad markaa chemistry ka maarata ma jirto. Sidaa daraadeed markaa caalamka markaa caalam technology la maraya, caalam wax soo saar baa la maraya hadda. Marka maadada markaa is very important insha Allahu ta'ala, muhiim waay sidaa markaa lagu kulaatanka maadada maranaya meesha isaga dhigano. Kemistry ma concerned with xuquuq sameyn inta badan mitabarashi in la soo saaro oo feasible substance walaax waxtar leh oo bulshadii baahidii bulshadii ka jirtay. Sidaa haddoo kale purification of water biyo la nadiifiyo. Hadda Soomaali haddoo kale markaa fiirino biyahan hadda oo caafig la yiraahdo hadda la isticmaalo ama oon biyahan waterkan la firtigrey awal marka problema lagu qabo biyaha ceelasha sooma purification of materials birto kale oo marka electrolysis la joogo kale waxaa ka mid a burnation of new materials in lasoo saaro burnation in lasoo saaro of new materials shiyaal cusub of desirable purpose le sifaat la jecel yahay oo la rabo to satisfice loo qanciyo social needs baahiyinka bulshada sida fertilizers oo kale lasoo saaro best sides lasoo saaro saabuunti oo kale la sameeyo kale treating drinking waterku kale waxaa ka mid oo kale biyo la cabay in iyadoo la isticmaalay kulriina lagu dara waa taqaana soo maatan. Marka almost chemistry marka waxa waaye important ay u yahay waana maada aad u xiisa badan. Marka daawinka laga sameeya barfuunada laga sameeyaa sokorto kale oo warshadii sokorta mareeri waa taqaana saxamar balcad warshada dharka jirtay soo ma soap saabuun warshadaa maqlaysaa marka saabuun sabunification la isticmaalaya waxaas oo marka waxa waaye kemistrigeena kemistrigaasaa muhiim u ah. Marka kemistri markaa fiirno this graph waa xuno muuji this graph markaa fiirno halkan waxaa noogu qoran chemistry wuxuu leeyahay physics waa chemical physics ama physical chemistry ama physical science. Chemistry wuxuu leeyahay geology waa geochemistry. Chemistry wuxuu leeyahay biology waa biochemistry. Math markaa la-aantood waxaa ma shaqeynayaan. Marka chemistry marka maadada sixiruu leeyahay ma jiddo. Marka muhiim waa centerku ku jira marka waa maado centra aan macnaha laga maarmaan waay marka chemistry in la daraasiyo. Marka physical chemistry jiro waa xiriirka u dhexeeyo physics iyo chemistry. Biophysics jiro oo ah xiriirka u dhexeeyo biology iyo physics. Biochemistry jiro waa xiriirka u dhexeeyo biology iyo chemistry. Cali Abubakar Axmed Sad Kimiko lambarkaas aad nagala soo xiriiri kartaa waa editionkii afaraad bishan hadda oo November baxay. Marka hadda manhajka waxaa qaadanayna anaga xilligan hadda aan duubayo waa 2022 aan duubayna. Okay, waxaa jiro marka geochemistry jiro sooma geochemistry jiro qeybahaas oo dhan marka waxa waa muhiim waay. Marka sababta chemistry loo baranayo maxay tahay waa chemistry loo dhahay central science door chemistry bulshada uu ka ciyaaray adoo tusaale ka bixinaysid is there an chemical chemistry miyaa jiro oo kulug leh in la kariyo cunnada iyo washing dharka la dhaqaayo xiriir kala dhexay miyaa jiro. Okay, taas waxaa kaga baxan marka role of chemistry. Halkan waxaan ku qaadan doonaa marka branchka branch marka laga hadlayo chemistry marka branch fara badan ayuu leeyahay labaa loo qaysaalayaa major branch iyo small branch. Hadda buugga marka major branch aad usoo horeeya marka chemistry-ga aan baranayna marka chemistry ma baran karno haddii aan dhahno chemistry la barna waa marka takhasuska kala duwan. Marka shan qeybood oo ugu waaweyn hadda oo major branch of chemistry qeybaha qeybo kale lagu dardaro laakiin shantan qeybood waa shanta ugu caansan ee chemistry la daraasiyo oo qofka marka jaamacad dhiganayna oo takhasuskan hadda aan sheegi doono shantan maado ama shantan branchi ayaa midkiiba u baahan laba semester qaarkood saddex semester in la dhigo. Marka waxyaabahaas oo kaloo faahfaahsana jaamacadaha lagu dhigaa anagan hadda si guuda u qaadanaynaa si gaara fasalkan hadda insha allahu tacaala. Marka major branch chemistry is a broad subject marka waa maada aad u baaxad weyn which can be categorized into five areas ama five branches five categories shan qeybood oo weyna loo qeybiyaa co organic chemistry inorganic chemistry biochemistry physical chemistry analytical chemistry. Marka jaamacadaha la joogo maadadan oo kale analyticalka haddaan ka bilaabno laba simsiraa la dhigaa physicalka hadda soomaali jaamacadaha soomaali ku yaala haddaan ka warqabo physical chemistry oo kale laba subsimsiraa la dhigaa kan oo kale biochemistry laba simsiraa la dhigaa organica laba simsiraa la dhigaa inorganicgan hadda waa general chemistry one two jiro meelaha qaar general chemistry bisi la dhigaa laga yaabaa laba haddaan kasoo qaadno toban jeera la dhigaa marka oo toban oo ka dhiga marka simisaradii marka la qaadanayo ama isku qaato laakiin almost toban simister ayaa la qaadanaya maadooyinkan toban simister ayaa la qaadanaya mana marka muhiimadeeda leedaha waa dareemi kartaa.
اورجانيك وكله وحو كهلا وحا ليرادو ان هيدروكاربونس او اه كربون هيدروجين وكمبونس كا ميد اوف كربون ان هيدروجين او فورم فور كان لو ديغا انت بدن وا اورجانيك ليرادا وا قيبته اوو ميمسن اي هادا ليرادو اورجانيك اما برا سيده او نولو اول خرير اول ليهي ماده اول ليه ما جيرتو انت بدن هيدروكاربونس اي كو هيدروكاربون لا درا نري يا لو ديغا اي جابتر كا اي كوات هادا فورم فور كو كلا وا ان قيبتن ان كمبونسكا وكسميسين كربون هيدروجين وحال لو مغعابا هيدروكاربونس قيبتا لبعض ان اورجانيك ان اورجانيك وحال لو كيميكالز كا ان اورجانيك جاي اورجانيك كمبونسكا ان هين انت بدل وا ميتال ان ميتريسكا اي كو جيره قيبتن ان اورجانيكا بايو كيميستري وحال لو هذا كيميكال ان كيميكال جينج كا دعا ان ليفين سيستم من ولا نول ايريغان بايو كيميستري ماركا وا قيبتا بايو كيميستري وا تقنا بايو وا ليفين ام لايف كيميستري وا كيميكالز اور رياكشن كا دعا ان سايد اوف ذا ليفين اورجانيزم marka ayaa liirada by chemistry lagu dhiga physical chemistry marka ee waa changes ka dhaca structure ka iyo energy ka maadooyinka iyo chemical system ka oo hadda de chapter thermodynamics liirada oo form 3 ku jira ay halkan qaybtan kamida ka hadlaysa ee qaybtan analytical ka separation identification quantity of matter matter kan kala saaro waxa la analyze chemicals oo inta badan ee wax in la analyze gareeyo ama testing la sameeyo ay inta badan lagu barta laba qaybo loo qaybo ayna qualitative analysis iyo qualitative marka definition kooda marka aan galno intaas marka waa introduction ka definition ka daan eegno organic ugu horeeyo waxa la yiraahdo organic study of hydrocarbons wa barashada hydrocarbons ka hydrocarbon maxaa la wa compounds of carbon and hydrogen and their derivatives iyo kuwa iyaga laga soo darandiriyay marka wa study of hydrocarbons wa barashada hydrocarbons ka wa compounds ka carbon iyo hydrogen ku jira and their derivatives iyo kuwa iyaga laga soo laga dhalaan dirshay qaybta labaad waa in organic chemistry in organic chemistry waxa la study of elements oo barashada curiyasha their components isku dhisidda curiyashii ka koobayn sida loo magacaabo wixii la mid ah excluding waxa ka baxay hydrocarbon and their derivatives maadaama hydrocarbon iyo derivatives ka lagu dhiganayo qaybtan organic ga organic ga the study of hydrocarbons oo barashada hydrocarbons hydrocarbon maxaa la dhahaa waa compounds ka carbon iyo hydrogen iyo kuwa iyaga laga dhalaan dirshay inorganiga kuu laga dhalaanayo waxa la leedahay waa xakamida alcoholska iyo waxyaabahaas oo kale form 4 ka ku dhigan insha Allah ta'ala hadu rabbi nagu simo inorganigu waa state of elements oo barashada curiyasha and their compounds kuwaas oo laga bixinayo hydrocarbons iyo kuwa laga soo dhalaanayo by chemistry is study of operation of chemical process wa process ka chemicate that occur in living things kaas oo ka dhacayo gudaha noolayaasha nool physical chemistry wa study wa operation of properties astama and changes is bedelada ka dhacay of matter wala xadal ku dhacayo their relation to energy iyo isbedelka am xiriirka ila leeyihiin de their relation xiriirka ila leeyihiin to energy tamarta waxa la yiraahdaa idana physical chemistry qaybta labaad waa analytical ensanaat wa analytical chemistry analytical chemistry study of qualitative identification and quantitatively determination of chemistry maadada marka waxyaabaha ay ka kooban tahay sampling waxyaabaha sa jir la isticmaalayo ayaa waxa la yiraahdaa analytical chemistry wa study of qualitative identification wala xadal waxa ka sameysan tahay xagga tay ahaan aan quantitatively ee xagga tir ahaan in la go'aamiyo maadaama waxay ka soo ka kooban tahay boqolkii meeqa saasa cid wax xisaabinay marka volumetric analysis waxay waa saaq lagu dhigtaa ee stoichiometry ka mid ah jabtarka lagu dhiganaayo waa jabtarada marka qaybs was main branch waxa lagu dara in qayb ilaado in isheega qualitative analysis ama qayb kale lagu dara oo hadda ay ka mid tahay in ka xusuustaa oo kale in ga qaybtas kala waa theoretical insha Allah ya sub branch of chemistry jiro marka hadda waxa main branch sub waxa kamid ah geochemistry jiro annular chemistry jiro chemical kinetics jiro clinical biochemistry jiro qaybaha kale waa objective physics buuga su'aalaha buu ku jiray ku jireen marka saas ugu darnay geochemistry waxa waa the study of the chemical composition and changes in the rocks wa isbedelada ama chemical waxyaabaha ay ka sameeyeen isbedelada ka dhacay dhagxaanta macaadinta iyo hawada iyo wixii lamida nuclear chemistry waa qayb ka mid ah radioactive substances lagu daraasiinaya chemical kinetics waa nooc ka mid ah reaction ka liraado rate ka oo falgalkan xawaara ku soconayo oo ku falgalay sheegan ayaa la xisaabinaya the study waa pressure of rates heerka of chemical reaction factors ka saameynayo iyo mechanism ka imarayaan reaction ladas ka xadada chemical kinetics clinical biochemistry waxa rada waa study of genes bedelada dhacayo that disease causing in the chemical composition wa waddada wixii koobneed ee cudurada waxyaabaha sababa waxyaabaha lagu daraasinayo iyaduna ee intaas waxa waa branchiski scope of chemistry jiro macnaheedu scope baaxadda chemistry marka waxyaabaha u daraasinayo
عكمة إلا صوصا صار نيو سبسن سيغا نيو إيه سبسن سيغا إلا اختراعه إيه إلا فهمه وح ما ترك إي تاي وح ما ترك اسمي سيغاي صار الله قاد ليفين كونديشنز كبولشيدا وح صار نحا عاونيو إن لب ديقو أما لب برتو ما دادن كميس سيريغا أوكي كميس الستاتيس فور ريزون صواب بضان أيالو دراسية because صوت هي تاي it is so important fundamental آدي أساس أغو تاي to our world أدوك لغو نولي هاي كميس الستاتيس فور ريزون صواب أيالو دراسية أو لب برتو اللي هاي because صوت هي تاي is fundamental to our life our world أدوك لغو تاي أساس كميس الريبليس الرول دور يحو كعياريا in everyone's life قف كستنولوشيسا and tides وحونا تابانيا or real life key almost every aspect of our existence in that some way معنا وحيابة بضل أول حريرة نولوشينا الدبيعيغا أما نولوشينا لحريرة علاقات اللي هاي كميسر is an essential for meeting our basic needs عقلو كميسر أساس أما مهمو يهاي كميسر is essential ومهمو يهاي for meeting إنا لما يسترنا our basic needs باهينينا دبيعيغا أو أس وحيابة باهينين أساسيغا سيدا عنا ديو كالي food clothing dharkii oo kale shelter hoygii oo kale oo meelaha saxanay iyo wixii health caafimaadkeena energy tamartii oo kale ina clean air hawada nadiifka oo kale iyo water bihi iyo carradi marka exercise-kan ka shaqeeya insha Allah ta'ala ina kadibna waxaan oblana ciwaankeena 6.6 oo kaali doona chemistry laboratory ee sidaas ay nagu socon doonaan insha Allah ta'ala ee waxa su'aalana ee waad la wadaay kartaan insha Allah ta'ala waa Kabe online college iyo maadinkii seeniska ka daraasaynaysan ardayda waxa la idin ka rabaa inaad waqti aad bixinaysaan aad ka faa'iidaysataan duruus aad akhrisaan maadaama idinka online doortay waqtigii idinku rab inaad ka faa'iidaysataan oo nagana idin kaga faa'iidayno marka insha allahu tacaala qof walba idinkii ka mid ah waxa la idin ka rabaa inaad isxilqaantaan oo casharadii aad muraajicaysaan oo waqti aad gelisaan muuqaalada aad daawataan wixii aad kaadan aad maxaa lahaa page-ka telegram-keena aad soo dhigtaan si macnaha wixii la fahmi waayo laidinka caawiyo insha allahu tacaala exercise-kana aad kasoo shaqeysaan oo exercise-da laidinka saxo intaas ayaan ku keegeyna xisadeena caawa next xisada dambe ee maadadan iyo qaybtii kale ee maadada biology-ga maadaama habeenna biology aan qaadano habeenna chemistry xisaduhu online-ka ah si good wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.